agaasimaha wasaaradda kalluumeysiga jamhuuriyadda Soomaaliland mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo Weliba xubno ka socday Baanka Adduunka ayaa ka qayb galay munaasabad oo gar loogu furay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradda kalluumeysiga ee gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland. Tobarkan oo ka qabsamay xarunta Gaafa ee magaalada Berbera ayaa halkaasii waxa hadal ka soo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Ilka Case ayaa waxa uu tilmaamay in tobarkan uu ahmiid weyn u leeyahay kalluumeysatada kala duwan ee ka howlgasha xeebaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Markaa waxaan ku codsanaynaa isuduwayaasha iyo ururada kalluumeysiga ba tobarkan ka faa'iideystaan kelmad ka mid ku saabsan sida wax loo qoro macnaha data base-ka tobaradu kala duwanaan doonaa weelbaa ka hormaad maqaynaa jiimna waa nin khabiiro ka shaqayn jiray Afrika mataqaana muddo dheer. Markaa waxaa lagama maarmaana oo ku codsanaya barasaabkii maayo taba inaan wada shaqaynta wasaaradda iyo mataqaanaa meyrka iyo barasaabka u xoojino si markaa kalluumaystay gobolka inta loo dhiso shaqa abuurkii gobolkuna kor ugu kaco. Waxaan u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga jamhuuriyadda Soomaaliland in tobabarkan uu hordhac u yahay ilaa 12 tobabar oo wasaaradda kalluumeysiga jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka caawin doonto Baanka Adduunku. Waxaan u soo jeediyay ka qayb qaatayaasha tobabarkaasi inay ka faa'iideystaan muddada uu socdo. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Saaxiil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna ku booriyay kalluumeysadaasi inay si weyn uga faa'iideystaan arrimaha barashada kalluunka iyo sidoo kale ka faa'iideysiga kheyraadka badda jamhuuriyadda Soomaaliland. Tobabarkan oo kii horreeya oo socon doona amase la socon doona sida ay warbixinta hore inay siiyeen waxaan dadka dhigtay degmada ahaan waxaan aada soo dhoweynaynaa insha allahu mashruucaan iyo hawshan usoo korodhay degmada. Waxaan leeyahay dadka reer Berbera ka faa'iideystaan aad iyo aad bay fursad weyn noo tahay. waxaa laga yiri waxaa la soomaali ku maamaadaa wadada yar iyo wadada weyn ku jirta waxa weeyaan tababarka iyo deerba warbaan noogu taqaqay waxa weeyaan waxyaabaha iminka fanka ugu badan waayo dadku doonayo in haddii biyo maalgeliyay Soomaaliland ka mid yihiin ama hay-ado ay soo jeedaan waxaan leeyahay ka faa'iideysana fursadaha qaaliga. Waana tababarkii ugu horreeyay ee noociisa oo kale ah ee loo qabto isuduwayaasha wasaaradda kalluumeysiga ee gobollada iyo degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ee lagu qabto magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed.